qaar ka mid a bulshada ku dhaqan xarunta gobolka saaxil ee berber ayaa saaka aragtidooda ka dhiibtay muddo kordhinta labada sannaah ee golaha guurjid ee somaaliland ay u sameeyeen golaha wakiilada ee dalka jamhuuriyadda somaaliland iyo sidoo kale guddida cusub ee komishinka doorashooyinka qaranka somaaliland ee ay dhowaan dhaarisay maxkamadda sare ee dalka jamhuuriyadda somaaliland iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen anigoo ah jiif caaqil cabdisamed maxamed ibraahim oo ka mid ah cuqaasha dhaqanka ee jamhuuriyadda somaaliland waxaan halkan maanta anigoon weligay ka hadal miidiyaha oo aan soo fadhiisan waxay igu kaliftay maanta in aan mowqifka ay taagan tahay siyaasadda dalku inkastoo madax dhaqmeedyadu ay fiican tahay inay dib u fadhiistaan oo ay dhaqankooda ku ekaadaan haddana maanta waxay iga maarmi weyday in aan ka hadlo mowqifka ay taagan tahay siyaasaddu labada qodob een maanta ka hadlaya waxa weeye muddo kordhintii komishinka iyo tii golaha wakiilada waxaan anigu ra'yigayga qabaa muddo kordhinta loo kordhiyey golaha wakiiladu waxaa sabab u ahaa xisbiyada mucaaridka oo jiitan badan keenay oo iyagu suurtageliyey in la sameeyo muddo kordhin sababtoo ah soomaalidu waxay tidhaha karis xun iyana wax kula xisbiyada mucaaridku la imika sannad iyo badh bay jiitamayeen oo ay lahaayeenun komishinka ay fadhiisteenun maya in xisbiyada in lala bedelo komishinka mooyaan markan dambe imikana riyaraac bay marmarsiiye ka dhigteen oo yidhaaheen ilaa riyaraac la bedelo ka hadli mayno waxaan leeyahay arinta muddo kordhinta halkeediibay golaha guursidu dhigeen waanay ku mahadsan yihiin aad baanan ugu mahadnaqaya ta komishinkay noqotay komishinka waxa weeyaan xisbiyada qolo walba waxay soo xulatayeen intii loo xulay madaxweynuhu ciddii markaa komishin ee dee waxaan aan ka baxayn waxay u taallay golaha wakiiladu inay iyagu ka saaraan iyagiina way ansixiyeen oo way ku dhufteen sidaa daraaddeed muranku ijiidii aan ku jiida wixii u dhexeeya waa gacma daalis somaalidu waxaa la yidhi nin faras dabadiisa ka degay wax u dhaaman waayay waynu ku khasbanayn in la kordhiyo golaha wakiilada hadday saasi dhacday inagoo ka jeclan inaan helo golo cusub aynu doorano waayo waddanka la gelin maayo meel bannaan lagu ridi maayo vacuum power ku dhici maayo waa golyo xeer dejinta haddii la waayay mid la doorto oo suurtogeli weyda waqtigan waa in la kordhiyaa saxba qodobka labaad ee guddigan doorashooyinka qaranka nidaam bay leeyihin nidaam baarlamentariya oo loo raaco oo lagu keeno oo lagu meel mariyo jiritaankooda sharci oo ilaa maxkamad ugu gudbaan oo ku howlgalaan oo raacaan oo ku madax bannaan yihiin bay leeyihin waxay ahaayeen xisaabtu heshiis bay ku ahayd inay keenaan xubnahan una keenaan sidii uu sharcigu u siiyey waana ku keeneen oo kusoo gudbiyeen hal xisbi baa la noqday baan filayaa xubintiisii lixdii kale way joogaan lix iyo hal xubin way kala badan yihiin lix baa majoritya lixdu u fadhiyi maayaan xubintii maqneede waa la dhaarinaya waa la broses karinaya xisbiga kale markuu soo buuxiyo xubintiisii unbaana la marinaya halkii marka iyada laftigeedu waa sax haddaan raygeyga ka dhiibto muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtidu horta waxaan leeyahay golaha guurtidu waa intaynu soomaaliya dheernahay soomaaliya golaha guurtidu waa intaynu dheernahay markay sidaa tahay waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa aan u soo dhoweynayaa golaha guurtidu oona aqaano golaha badbaadada oo halkaa odayaashaasi arrintaa ay sameeyeen aada baan ugu faraxsanahay waan soo dhoweynayaa waxaan leeyahay hambalyo hambalyo ilaahay garabkiina ha galo waxaan u dhaafayaa komishinka cusub ee la doortay waxaan leeyahay komishinkaasi qaranka jamhuuriyadda soomaaliland la ansixiyey la dhaariyey ilaahay hilka loo dhibarta allah u fududiy waan ugu ducaynaya daartana waa in la aaminaa meesha haddii lagu dhaarto oo dadka marka la dhaariyo dadku aamin waayo waa bilaa iimaan bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waa cali cabdikaahin oo ka mid ah bulshada reer somaaliland aad baan u salaamayaa t v-ga qaranka iyo howlwadeenka mukhtaar cabdiraxmaan maxamuud haddii aan raygeyga ka dhiibto laba qodob baan ka hadlayaa qodobka koowaad oo ah kordhinta
ay guurtidu u sameeyeen golaha wakiilada khariga aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waana taageerayaa sababtoo ah guurtidu waa masiirkii ummadda reer Soomaaliland, waana badbaadadii qaranka, waa halka keliya aynu ku baxsanno ama marjac loo noqdo marka ay arrimuhu murgaan ama ay soo taagaan. Sidaa daraaddeed, haddii ay iyagu xal u arkeen waqtiga labada sana oo ay aad u falanqeeyeen oo ay isla-eegeen, waanu taageeraynaa, waanu soo dhoweynaynaa. Xisbiyada mucaaradka waqti badan baa ka lumay oo ay ku lumiyeen muran siyaasadeed oo aan macla lahayn, oo ka mid ahaa beddeladii kumishinkii hore oo aan waqtigiisii dhammaysan, iyo inay ku murmaan laba xubnood oo la beddelayo oo la kordhinayo oo lagu kordhinayo kumishinka. Labada xubnoodna waxay ka diiday golaha sharci dejinta ee wakiilada. Markii dambena waxay muran kala soo dhigeen riyaraac yeenanta kumishinkii horaa ee kumishanaanada labadaana ma ogolin bay yidhaahdeen. Taasi waxaan u malaynayaa iyagana waa la baaskareeyey, golaha sharci dejinta ayaa baaskareeyey, waqtigoodu waa qaateen, proseskiiba mareen. Waxaan leeyahay waqtiga xisbiyada mucaaradka waxaan soo jeedinayaa inaanay waqtiga ku lumin sidii waqtigii hore uga lumay ee labadii sano ay ugu murmayeen siyaasad aan macla lahayn. Waxaanu hambalyeynaynaa golaha guurtida ee go'aan qaadashada fiican ee sidaas qaatay. Go'aan qaadashada ay qaateen waanu ku hambalyeynaynaa. Waxa kalaanu hambalyeynaynaa golaha baarlamaanka ee iyana go'aan qaadashada ay kimishinkoodii baasgareeyeen, kaana waan hambalyeynayaa. Maxkamadda guud ee iyana baasgareysay dhaarisay kimishinkii madaxweyne Muuse Biixana. Waxaan leeyahay Ilaahay kula qabto xilka aad hayso. Waxaan maqlaa madaxweynuhu cid kale muu tashan, madaxweynuhu taladii buu maroorsaday, madaxweynuhu kale talis buu noqday. War adeer dastuurka qaranka ee aynu ku shaqaynayna wuxuu siinayaa 12 farqadood buu siinayaa dastuurka, ayuu siinayaa madaxweynaha oo keligii ah. Madaxweynuhu waa hogaamiyaha siyaasadda qaranka, waa guddoomiyaha xukuumadda, waa taliyaha guud ee ciidanka qaranka, waa guddoomiyaha golaha wasiirada. Intaas cid alla cid ula sheergaraynayo oo odhanaya maxaa odhanaysa kadaa waxaas waxa yeel ma jirtaa, walaa xisbi baan odhan karin, walaa cid kalean odhan karin. Wuxuu u igmayay madaxweyne kasta oo jooga inuu shaqada isagu go'aamiyo. Marka aanu ma aqaano meeshan ay ka keenan xisaabtu inay yidhaahdaan iyo dadka arrintan dhaliilaa, madaxweynuhu waa kelig talis iyo cid talada xukam u siin. Adi xukam ma jiraan, sharcigu isagu siinayaa, isagaa loo igmaday. Haddaad doonaysa inaad ka tirsad ee kaale madaxweynenimo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.